سومالي شيلينكس هلكو استعمالنا وح استعمال مدحونه سومالي شيلينكس دحونا سومالي موسى بيحي عبدي أيام أنت الله بدك قلة جورتي دا يو كيلة دا وح وجه دي خد بسندة كيسي دستور جهيد تاسي أو سنة كيبا هالمر ويمدو مدحونا سومالي وحتى وح جربك جتاين حلبان خضر على حكين أو كتر سن قلها وكيلة دا أو كم دا حلبان دي جوبتوجها خد بدي مدحونها دوحي حلبان واحد جوب شوية خد بدي مدحوينها خد بدي مدحوينها وجورين صدرتا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وخد بدي ستوري أو سنة لا ويهب سنتي خنتي وحياه بشك واللبات دهات دوتم بس أنا مركا دي أي بحضه مركا هارك را مركا إسكو سو حوري جود هانتي خد بدو خد بدو نعكسن بهيد وحيحسي سي مشاريع بدل هيركلي لفولي حيحسي سي سياسة عربية دي بدأ وحلاقة قبطي arima gudaha iyo amniga dhaqaalaha xabada bay xuseysay walaw aan meesha laga saari karin in de qodobo muhiim ah oo in ay tahay in la hubiyo la iska hubiyo waxa kamid aha aqliga saliimka ay waxyaabaha u aqbali karo iyo xayaanu aqbali karin ba jira sixir bararki baan hoos u dhignay ilaanu gaarsinay heer 3.5 qodobkan kale waxa la yahay lagu noqdo oo dib ha loo eego waayo sixir bararkii uu sii batay purchasing powerkii uu adkaaday macnaheedu awoodda iibsiga dadku way hoos u dhacba ku dhacay macnaheedu waxa weeyaan ku kashilin ama 10,000 laanta ahi Somaliland shillings wuxuu darraad ku goynayay maad kuma goynayo qadadu darraad goynayay halka dollar $1 ama 8,400 shillings ama 8,500 shillings wixii ay goynaysay darraad maad goyn mayso taas loo geey qalbki dhismaha ee shirkada dhisme ku shaqeynaysay bil ka hor maanta isla amountki $4,000 haday shirkadi qandaraas ku qaadatay isla maanta $4,000 waxay u baahan tahay inay ku darto ilaa $8,000 ugu yaraan si ay u dhisto dhismihii ay hore u qaadatay taas waa dhexseer barar kul oo dalka haya qodobadaas oo kale qodobada madaxweynuhu deeq xusay in hoos u dhiga laakiin deeqaanu aaminsanahay in hoos u dhaca hoos u dhigi ku jirin marka aan xuso xagga mashruucyada horumarineed gobolada bariga saddex mashruuc oo aan xusi karo oo muhiim ah baa jira mashruuca hirgelinta wadada ceerigaabo burco oo madaxweynihii hore uu bilaabay marka madaxweynahana uu hadda ino xusay in uu aad dhaqaale badan geliyay oo bilyan dollar konta milyan ka badan oo buundooyinka lagu dhisayo oo lagu hirgelinayo waa ku amaanaya qodobka muhiimka wuxuu ahaa carabka madaxweynaha wuxuu ka xaday Somali shillings halku isticmaali lahaa wuxuu isticmaalay madaxweynuhu Somali shillings laba jeer buu ku celiyay haddana ka badnayn sida aanu dhawaaqayga dhigahay ku soo baxayay marka halkaas oo kale carabka madaxweynaha ka raacay Somali shillings waxaan ka soo guurnay 1919kii Soomaaliya madax banaa waan ka qaadanay madaxweynanideena waa kala soo noqonay dowladnimadeenana waa gaar shilinka soomaaliga anigu soo gaaray 100 shilin soomaaliga waayo bariga dhawaan baa laga bedelay laakiin goboladan galbeedku